waran dheerada waxay ka soo baxayaan kooxobaysan oo saaka dilka geysay xaafada Siisi ee degmada Dayniile halkaas ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabay jiray general Cabdullaahi Xuseen Warsami Waran wuxuuna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sargaalka ayaa la sheegay inay dileen rag biskoolada ku beesan oo wata mootada Falcon loo yaqaan kuwaas oo dilka kadib goobta isaga baxsaday ciidanka maanka dowladda Soomaaliya ayaa dilka kadib goobta gaaray waxay halka ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka loo geysay sargaalka balse ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabto dhacdadaasi darada ee haatan ka dhacaya gudaha caasimada dalka Muqdisho kuwaas oo isugu jira weerar qaraxya iyo dilal ay kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho oo ay u geysaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli haatan howlgallo culus ay ka socdaan gudaha dalka kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo maalmahan dagaalada gobolada dalka Soomaaliya kula galaya dagaalamayaasha Al-Shabaab dhacdada loo geysay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale ku soo aadaysaa xilli isla xalay Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kaasoo lagu magacaabi jiray Sheikh Cabdicaasiis Maxamed Xirsi oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kalena ahaa imaamka iyo qadiibka masjidka dabaqeynka ee degmada Dharkeel ee gobolka Banaadir halkaasoo koox hubaysan ay ku dishay xalay